السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين ونكسن دا وضيال كسو دا واذا برامش كالصماليا يسياسة دا oo habeen walba xiliyadan oo kale halkan anydinkugu soo gudbino waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha ugu dambeeya ee siyaasada dalka gaar ahaan xaalada la xiriirta dhinaca doorashada iyo caqabadaha ku hareereysan ee saacadba saacadda ka dambeysa wejiga yaalanaya qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan hadduu eebaka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalk soomaaliya oo la ogaaday in wadahadal toosa ay la furtay cabdirashiid janan iyo ciidankiisa iyo janan oo arintaasi si buuxda u sheegay in wadahadalka uu jiro laakiin sida ay dowladda u dhigtay maahayna si kale u dhigay wadahadalkaasi muxuu ka dhigan yahay saameyn intee laeg ayuu ku yeelanayaa axmed maxamed islaam axmed madoobe oo iminka caqabad ku ah shirka afisyooni ee doorashooyinka looga hadlayo maraykanka mar kale fariin culus ayuu u soo diray guud ahaan hoggaanka soomaalida taasi oo meel uga dhacaysa madax banaanida iyo sharafta dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dalkeena waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda iyo faragelinta ay ku hayaan dowladaha shisheeye sidoo kalena waxaynu eegi doonaa cabdiraxmaan caynte oo ah wasiir hore oo soo maray soomaaliya ayaa waxaa war kulul uu ka soo saaray حالات دائمة كدلك وكجرو يعد مسؤولية قاضي سا مذا مذوق أفريقيا ولا عجارة أي كم وجنيان إن كل قيب سي هنا ذا وقت جي وصعدو إسلامك راح يلقى إن دولت إن تلر أو حكومة أي سوم مجا عوض حكومة دي أي شق بلوزو ولسه إزجيجيت أي دلك كجرا qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena haduu eebba ka ralli noqdo haddii aad tahay qofka ugu horeeya ee nagu soo biiray maanta nagu soo biir sabscribe inoo saar gambaleelka furo laike share qaybta commentiga in fikirkaagaaad inoogu reybtanaha naga ilaabin mar kastana waxaan kaaga mahad celineynaa sida qiimaha badan ee warbixinnadeena iyo barnaamijyadeena aad ula socoto waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbacana soo gelayso taariikhdu waxaay ku beegan tahay saddex iyo labaatanka maarso sannadka labadakun iyokoob y labaatanka waxaynuu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka gelinkii hore ee maanta waxaa soo shaacbaxay markii ugu horreysay in wada hadal toosa ay yeesheen dowlada federaalk soomaaliya iyo wasiirka amniga jubbalan cabdirashiid janon oo dhowaanahanba ku sugnaa duleedka beled xaabo gaar ahaan dhinaca ismaamulka mandheera xogaha soo baxaya waxa ay muujiyeen in cabdirashiid janan uu kusoo wajahan yahay magaalada beled xaawo islamarkaana halkaas soo dhoweyn ballaaran loogu samayn doono isagoo qaatay tallooyin ay usoo jeediyeen dhinacyo ka mid a siyaasada islamarkaana wada hadalka ayaa u muuqda inuu yahay mid si toosa xal looga gaarayay xabadda ka dhacaysay dhowaanahanba qaybo ka mid a gobolka gado wararka waxay intaasi ku darayaan in cabdirashiid janan iyo ciidamadiisa daacadd u ah oo keliya ay imaan doonaan gobolka gado gaar ahaan beled xaawo halka ciidamada kale ee jubbaland taabacsan ay ku laaban doonaan dhowbley eirwork iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka gado sida xogta aan ku helayno waxaa arrintan ay salka ku haysaa isfahamka farmaajo iyo cabdirashiid janan la ohan karo waa ay gaareen dadka qaarse markii ay ka war heleen in hershiiskan uu soo ifbaxay durbadiiba waxa ay bilaabeen arrimaha siyaasadda in ay ku lifaaqaan in xilligan cabdirashiid janan iyadoo madaxweynaha muduxuleedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo cadaadis aad u xoogan uu wajahayo uu ku dhawaaqo in dowladda federaalk soomaaliya wada hadal uu la galay waxyaabaha kale ee aadka laysku weydiinayo ayaa waxaa ka mid a cabdirashiid janan iyo weliba iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo heshiiskooda muxuu ka bedeli karaa muranka dhawaanahanba ka taagnaa gobolka gado ee sheeganaysay maamulka jubbaland in iyaguu hoos tago xaqna ay u leeyihiin inay maamulaan iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo diidmo ka muujinayay xogtii ugu dambeysay ee aan helayno waxaay sheegayaan in dad uu ka mid yahay wasiir owxersi wasiirkii hore ee maamulka jubbaland ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan islamarkaana ay muujiyeen xilligan iyo dadka walaaca gaarka ka muujinaya in cabdirashiid janan uu si toosa ugu soo biiro dhinaca dowladda federaalk soomaaliya wasiir owxersi ayaa boggiisa gaarka ah ee facebookga wuxuu ku soo qoray in aysan jirin habayaraatee wararka sheegaya in cabdirashiid janan iyo dowladda federaalk soomaaliya isfaham gaareen waxaana tusaale uu soo qaatay wasiir owxersi in ay jiri karto in wadahadal ay dhex maraan dhinacyadan laakiin cabdirashiid janan uusan qaadi karin habayaraatee wax tallaabo ah oo la xihiirta dhinaca siyaasadda wasiir owxersi oo si dhow ula socda xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay cabdirashiid janan inuu yahay shaqhsi si weyn ugu xiran sirdoonka kenya tallaabo kasta oo uu qaadayana ay qasab tahay sarkaal ka tirsan sirdoonka kenya inuu daba socdo wuxuuna tusaale usoo qaatay cabdirashiid janon iskama socon karo oo xitaa haddii uu nairobi aadayo ama shaah u cabayo waxaa garab taagan oo la socda sarkaal ka tirsan sirdoonka kenya marka qof cadowga u shaqeynaya ma ahan mid laga filan karo inuu isku soo dhiibo dhinaca dowladda federaalk soomaaliya ayuu yidhi wasiir owxersy dad badan ayaa baraha bulshada sidoo kale ku qaada dhigaya cabdirashiid janan iyo weliba kubiiritaankiisa dhinaca dowladda federaalk soomaaliya gelinkii dambe ee maanta wasiirka amniga jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday hadal dad badan si weyn uga yaabiyey oo uu kusoo qoray boggiisa facebooka waxaana uu ku yidhi cabdirashiid janan hadalka uu kusoo qoray boggiisa facebook alxamdulilaah dhammaan shacabka soomaaliyeed waan salaamayaa waxaan ummadda uga mahadcelinayaa qof kastaa oo ka qayb qaatay inaan wada hadalno aniga iyo dowladda federaalk waxaa heer gabagabo ah inoo maraya shir baryahan inoo socday mar walba waxaa qurux badan saan horay u sheegay in dalka hadduu cadow leeyahay loo midoobo lagana tashto sidii laysaga caabin lahaa damaciisa gaarka ayuu yiri cabdirashiid janan isagoo hadalkiisa intaasi ku sii daray inta <Ed>. shirka uu socdo maaha inaan ka hor dhaco ee wixii war ah oo dhinaca saxaafadda la <rlaughs> xiriira dib ayaan kasoo saaraynaa hadii uu alla idmo cabdirashiid janan iyo waliba ee la heshiintiisa villa somaaliya waxay ka dhigan tahay inay dhabar jibiyeen axmed maxamed islaam axmed madoobe dadka qaar ayaa u saarinaya in cabdirashiid iyo farmaajo jacayl gaara iminka aysan ku heshiinin laakiin ay ka tahay inay dhabar jibiyaan axmed maxamed islaam axmed madoobe oo kasoo jeeda beesha ogaadeen islamarkaana doonaya jubbada hoose jubbada dhexe iyo gado in si toosa maamulkiisa uga arrmiyo halka farmaajo arrintaasi uu ka soo horjeedo shirar dhowr ahna lagu kala booday arrinta la xiriirta gobolka gado awgeed gado weji noocoy ah ayuu ku soo laabanayaa sidee ayase u wajahayaa gobolka gado xaaladiisa ma jubbalantii shalay ayuula safnaa ayuu maanta rasaas ku ridi doonaa mise xaaltaa ka duwan ayuu wadaa waa su-aalaha la isweydiinayo oo aan eegayno waxyaabaha ka soo bixi doona dhinaca kalena haddii aynu eegno waxaa weli sii muuqata kala qaybsanaanta dhinaca siyaasada ee arrimaha shirka la xiriira midowga afrika ayaa walaac gaara xilligan ka muujinaya in hogaanka soomaalida weli aysan u bislayn in doorasho dalka ay ka dhacdo wakhtigana uu si weyn u socdo guddoomiyaha guddiga midowda afrika ayaa xilligan walaaca ay ka qabaan doorashooyinka soomaaliya si toosa uga hadlay gaar ahaan al qaybsanaan la-aanta shirka tendhada afisioni ee muqdisho oo lagu waday shalay in si toosa uu u bilowdo maantana uu soo gabagaboobo shirkan oo ay diideen axmed madoobe iyo siciid dani ayaa waxaa soo ifbaxaysa in khilaafka uu ku egyahay axmed madoobe siciid dani iyo farmaajo muuse feki ayaa sheegay in arrintan ay walaaca ugu weyn ka qadaan maadaama la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedyada uusan si siman usoo dhoweysanin iyadoo sidoo kale muuse faki uu sheegay in midowda africa ay ku boorinayaan hogaanka soomaalida inay u hogaansamaan shuruucda isla markaana shacabka ay u turaan dhinaca kale maraykanka daawadayaal maanta wuxuu soo saaray war aad u culus oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan safaaradda maraykanka ayaa farayn culus oo ku aadan ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya u dirtay madaxweynaha mudixiliidkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada safaaradda ayaa ugu baaqday farmaajo inuu xaqiijiyo dhammaan ka qayb galka madaxda maamul goboleedyada iyo in shirka loo dhan yahay waxaana taasi ay muujinaysaa in farmaajo uusan dhex fadhiisan maamul goboleedyada isaga kuur ra-yiga ah oo keliya laakiin xitaa looga baahan yahay inuu soo dhoweeyo maamul goboleedyada ka ra'yi duban oo lagama maarmaan ay tahay in doorashada laga soo qaybgeliyo marka la eego madaxweyne farmaajo waxaa haysata xaalad culus oo aad usoo jiitamaysa oo dhinaca siyaasadda ah iyadoo laga hortaagan yahay in mar kale xilka uu kusoo laabto ama uu ka dhabeeyo rabitaankiisa ah in dalka uu awood kusii joogo beesha caalamka walaaca ay ka qabaan soomaaliya aad buu usii kordhayaa marba marka ka dambaysa ugu dambeyntiina haddii aynu eegno daawadyaal wasiir hore oo soo maray soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay xaaladda dalka iyo halka ay siyaasada ku dambeyn karto haddii aan dhexda laga qaban xariga siyaasiga cabdiraxmaan yuusuf caynte oo u warramay laanta afka soomaaliga ee v o a Aya da ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee soomaaliya ismariwaagga ka taagan doorashooyinka dalka ee sannadkan labada kun iyo koob iyo labaatanka ceynte oo horey usoo noqday wasiirka qorsheynta soomaaliya ayaa marka hore sheegay inuu aad uga walwalsan yahay meesha haatan ay marayso xaalada dalka gaar ahaan muranka hareeyey hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka runtii xaaladda meesha ay marayso la xidhiirta doorashada dalka iyo ismariwaaga ka taagan waa arrin welwel iyo walaac leh oo qof kastaa oo muwaadin soomaaliyeed ah ka welwalsan yahay runtii walaac weyn sida dalka soomaaliyeed oo kale ay u kala qaybinayaan hoggaanka ayaa u muuqata in walaacas uusan horey usoo marin soomaaliya ayuu yidhi dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey dadaalada ay wado beesha caalamka isaga oo hoosta ka xariiqay inay xaq u leedahay inay samato bixiso soomaaliya mastaciynta uo hadalkiisa sii wata ayaa taageeray go-aanka maraykanka gaar ahaan canaantii iyo amarkii la duldhigay dhammaan madaxda soomaaliyeed beesha caalamku dalka iyagaa biila iyaga ayaa amnigooda baxsha een sharci iyoxaqxaq iyo sharcina waa ay u leeyihiin ayuu yiri in ay dalka soomaaliyeed badbaadiyaan soomaalidana u taliyaan u caqliceliyaan markii ay caqlicelis gaaran waayaanna inay canaantaan oo ay ceebeeyaan waa lagu qasban yahay uu yidhi wasiirka sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay qofka marka haddii uu rabo in uu dal dhan halaago in laga qabto oo yac la yidhaahdo ya waa wax meesha ku jira ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirkii hore ee soomaaliya aynte in dowladnimada soomaaliya ay xilligan u baahan tahay badbaado si aan dib loogu noqon colaado iyo dagaal sukeeye hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan muqdisho uu ka socdo shirka laysku fahmi layahay ee halka dhinac ah islamarkaana maalinkiisii labaad uu galay kaa oo natiijada ka soo bixi kartaa dad badanba ay hoosta kasii xariiqeen in wax micnaha aysan soo kordhinayn guud ahaan waa naga intaa barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino aad ku maadsan tahay daawashada barnaamijkeena haddii muuqaalkan aad dhammaysatay waxaan kaa codsanayaa inaad lasii wadaagto asxaabtaada kale maadsanid